marka labaad gudoomiyaha hore gobolka Maydhuug waa la xiray, waxaan lagu xiray hadallo abuuri kara amni xumo iyo khalkhal ku ah jiritaanka Puntland ayuu siiyey websaydyo. Taas runtii waxay keentay in hadalladaasu ay noqdaan kuwo lid ku ah jiritaanka Puntland, dhib ku ah midnimada iyo maamulka dalka uu leeyahay. Saas daraaddeed ayaa loo xiray si loo ilaaliyo jiritaanka Puntland ay leedahay. Laakiin gudoomiye, aragtidiisu waa hadli karaa soomaa gudoomiyaha oo aragtidiisu qofku waa hadli karaa soomaa? Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Dad Islaam ayaan nahay, qofka Islaamkaana waxa weeye wuxuu rabaa kuma hadlo. Diintu xad bay leedahay, qofkuna caytamo oo mas-uuliyiinta caayo ku xadgudbo sharaftooda, bulshada fidna isku kiciyo, fidna abuuro. Xakamaynta waxyaabaha Islaamku mamnuucay, waxyaabaha Islaamku ay tahay in la ilaaliyana waxaa kamid ah nafta, kamid ah maalka, kamid ah diinta, kamid ah haddii marka qofku intaas wax lidi ku ah uu ku hadlo, sharciga Islaamku in la qabto oo la tacsiiro oo qaadigu uu ka gaaro go-aan bay xaq u leedahay. Maadaama Islaam nahay dastuurka Puntland uu yahay mid diinta Islaamka maxaan ku raadayay dhammaan waxay qabto fulinaya ama asaas isu asalkiisu halka uu yahay ayay tahay qofka xadka gaara in laga qabto ummadda. Laakiin dad hore oo dhaliilahaas oo kale kuwa la mid ah soo jeedinaya jiray iyaga laftigooda sharcigu ma qabtamaya? Run ahaantii weli anigu ma arag sida hadda uu hadlay mas-uulkaas hore cid u hadasho oo kale marna ma arag. Dowladduna process iyo waxay leedahay procedure. Marka dambiyaha qofku fal dambiyeed uu sameeyo waaran loo jaran la soo qabto ama guddiga amnigu ay go'aan ka gaaraan qofka in la soo qabto. Qofku waxaa laga yaabaa in la waayo ama uu maqan yahay ama ay chance in la helo ay adkaato. Maaha macnaheedu marka inaan la soo qaban, maaha macnaheedu inaan la dayn. Intaasoo 100 qof waa laga yaabaa waaran yaala in la raadinayo ama lagu daba joogo inay yimaadaan ama la helo. Marka gudoomiyaha ka dhexgalay waaran maxkamadeed miyaad u hesheen oo aad ku soo qabateen gudoomiyaha hore ee gobolka Maydhuug? Guddiga nabadgelyada ayaa xaq waxa u leeyahay in qofka dhibta ku haya jiritaanka ummadda isagoo waxaan kale cuskanaya shariicada Islaamka in ayagu qabtaan bay xaq u leeyihiin. Maxkamada aad keenaysaan ma jirtaa? Hadda aad hor keenaysaan markii maxaan ku raadaa ilaamaha ku shaqalay baaritaankooda dhammaystaan ayaa insha Allah wixii dambe soo sheegi doona haddii la yiraahdo. Gudoomiye, waxaan kale aan ku weydiinayaa magaalmahan magaalada Garowe caasimadda Puntland waxaa la sheegayaa shirar in ay ka jiraan. Maxaad kala socotaa shirarka jira iyo guddiyada la magacaabayo iyo arrimahaas maxaad kala socotaa? Arrimahaas runtii arrimaha iska beeleed weeye, beeluhuna waa iska shiri karaan oo magahooda iyo dhiiga ka dhexeeya iyo waxyaaba noocaas ayaa qaamaha iyo ka shiri karaan, wax weyn maaha. Wayna jiraan guddiga ay qabaailka odhan leeyihiin, qabaailku isimada u sarreeya, nabadoon ay leeyihiin, samadoon bay leeyihiin. Odayaasha tuulooyinkaa jira, odayaasha waxa jira deegaamada. Marka guddi noocaas ka qabiil ah oo qaaraamada iyo magahay waxa iska hadla waa jiri karaan, laakiin dee guddi siyaasadeed ama guddi wax kale ka hadli kara ama guddi amni ama guddi horumar kaas mandate-keeda dee dowladda unbaa iska leh, ama ha ahaato madaxweynaha, ama ha ahaato heer wasiir, ama heer gobol ha ahaato. Laakiin qaaraamada iyo wax la mid ah qabaailku waa shiri karaan, wax dhibaana ma leh. Laakiin guddigan sida la sheegay nabadgelyada iyo horumarkaba way ka shaqayn doonaan, marka maxaa ku jaban haddii ay arrimahaas ay shaaciyeen ay ka shaqeeyaan? Sida guddigu horta nabadoonada ogolba amniga ayaa ka shaqeeya oo cidda ugu badan hadda dee waana dowladda ka tirsan yihiin nabadoonada dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan yihiin, mushaharaad ay ka qaataan, shirarka amniga oo dhan aan qabano dhan dee cidda horta nagala shaqeysa waa iyaga. Ciddii dhib ku ah deegaanka ama problem ku haysa noo soo sheegta ama la kaashato ciidamada amnigana waa iyaga. Marka awal bayba nala shaqeynayeen, laakiin sharciyan guddiga amniga gobolka madaxweynaha magacaaba, waxaana madax waa gudoomiyaha gobolka, waxaa ka mid a taliyaha qeybta, waxaa ka mid a ku-xigeenada, waxaa ka mid a taliyaasha nabad sugidda, taliyaasha jeel asluubta ee heer gobol. Marka guddi jira oo shaqeeya way usbuucna fariista. Guddiga horumarintana waa jira, ee guddiga isuduwayaasha gobolka uu leeyahay oo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo biyihii iyo deegaankii xanaanada xoolaha, guddigaasna waa jira. Marka mandate-ka dowladnimo saas waaye, laakiin waa laga yaabaa qabaailku inay ula jeedaan dee wixii magaha iyo khilaafaadka dhexdooda ah wax u xaliya oo iyagu culays ay dareemeen waa laga yaabaa.
marka mandate kas waa laga yaabaa sida loo waday in internetyada iyo laga yaabaa idaacaduhu inay si kale u fasiraan ama iyagu si khaldan u qoraan laakiin ma aha gudi siyaasadeed ma noqon karo marka gudoomiyaha gobolka Nugaal ba tahay aan arrimahan adiga malagula soo socodsiyay oo la tashi malagaala yeeshay maadaaba aad tahay xubintii gobolka Nugaal ee xagga dawladda ugu sareysa hadii ay yihiin arin ku saleysan qabiil iyo qabiilka magahooda iyo qaamahooda tuulo kasta bay ku shiraan wax dhibana ma leh anagana waa la shiraan laakiin gudi horumar iyo gudi amniga demandadka dawladda iskala waana jira ismadana waa ogyihiin nabadoonadana waa ogyihiin waanu ula shaqeeyaan hadda xafiiska baan kula shiraya nabadoonada iyo arrimaha amniga ka hadlaynaa laakiin gudi gaar ah oo isagu si gaar ah dawladda mas'uuliyad ka qaadaya oo isagu xil gaar ah qabanaya ma aha wax maande jira butlaan waxa isugu timid qabaayil isu yimi gobol isu yimi waye waxbay ku heshay waxay ku heshay baan dawlad kuna marka wixii butlaan ku heshiisay dawladnimada ku ahayd hadii oo la gaara tirada anaga anagu ka baxayna oo noqonayna ma soconays wax soconaya ma aha